السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل انتو عنا ونكسن بقدهان بخير تقيمها يقايها يقدرت يحشم دنقا مضان بالولود لك قدهان دوني دا عالم كي دنقا داوانا سان كنا سوى دوا دا داوا ديال برامج كي نعيد ونقو تلقى لك قدهان بددوينها عالم كي دوني دا قبلة دنقا داوانا يا إني نقول عيدان ونقو تلقى لك مناسبة دا عيدة إن كده حجرنو هدو ربي إدمو فنانين تا Nice stars iyo fanaaniin kale oo ku helinaya ayaa barnaamijkan insha Allah naga qayb qaadan doona si toosan waxaan idinka soo tabin doonaa xarunta caasimadda Hargeysaad xarunta caasimadda istuuba koobaad aan ku leenahay ubax fahmo ubax daahir ubax fahmo kooxda hoggaamiyaha Nice star ayaa hortaga fadhida ku soo dhawow barnaamijka aad baan u dhawahay aad nimca abdu waahid aad baan ku salaamay walaalo ciid mubaarak baan ku leenahay macalimiin baan ku leenahay caawa dadweyne badan ayaa nasiib ku helay inay ku daawadaan si toos ah kaaga daawanaya telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland maxaa u haysaa maxaad kaga farxilaa samaxad u soo bandhigaysa kullay intii tabartayada aanu dadaalaynaa dadkayagaan ka farxinaan jecelahay heesaan doon yaan doon wadnaa yaan doonaynaa inaan kula ciidno ummadda islaamka khaasatan anagoo Soomaaliland ah annagoo maxay haytay ku sugan magaalada Hargeysa annagoo TV ga qaranka ah oo waliba shaqaalay TV ga waxaan doonaynaa inaan si farxad leh dadkayaga ugu maartay ugu soo bandhignaa heesa waa hagaag codkaagii saafiga ee lagu yaqaanay ubax hal daqiiqo kugu badan maayo xitaa madama maalin farxad leh tahay marka ma jacaylkan ku qaada ma iidan ku qaada maxaa doonaysaa inaan ku qaado dadweynaha caawa waxa ay sidoo soo bigtan jacaylay hanaqoto jacaylka hanaqoto kii la isku tuuriyo hanaqoto labadaba gantaal badan awl wada rida waxaan doonayaa in aan ka maartay cudur daaranaya in saaciid maadaama aan jamac nahay aan ku qaadayno sax waxaan doonayaa anagoo jamacayna aan dadweynaha u gudbino insha Allah ha insha Allah wala in heestaas jamac maadaama ay tahay dad la qaadiso fanaaniintada kooxdooda hoggaamiyay tahay Nice star daqiiqad hal hees oo codkaaga tulmaan waliba jecel dadweynaha inaad kula ciidid hees aad ugu jeceshay barnaamijkan lagala qayb qaadanaysid waa ciidan iyo awadeen kuwada ciida caafimaado cabuuraha soo kaxeeyo waa ciide wada cayara kuwada ciida caafimaado kuwada ciida caafimaadsan waxaa barnaamijkan marti noogu ah fanaanada qaaliga ah Saar Axmed Cabdullaahi Saar Eleys oo ah saaxiibadeeda qaaliga ah inaanu saaxiib ahayn mashaallah ayaa heestan nala qaaday ila qaadaysa aniga iyo Saara iyo Qadar Dheeman haa dadweynaha saaxiibada qaadayna mashaallah tan waxaan doonaynaa dadweynaha inaan u soo bandhigno Qadar Dheeman heesta kalead caawa iyadana aad gooni aad ugu noogu qaadashanaa waxaan heesta jacaylka ayaan doonayaa in yar inaan kaaga qaado insha Allah maadaama aad kadis kaga dhigtay sideenan laba suuban si weyn caashaq u sora sideenan laba suuban si weyn caashaq u sora saddexeeya iskeebo sirtoodana cida siinin guurkana ansaashan samro caashaqa sagsaagin guurkana ansaashan samro caashaqa sagsaagin عمها الإسلام كان عيسى قال لقيم
في ما تن كل عيد عافي ما ضو
وصعبت ماي إلى سما قادوا فرحة عشقي قصي عيا سريد دخيرك كيس القرن نلاشا وصفة بقوشي سياقوقو الأفوري عما أقوقو صعبت ماي إلى سما قادوا فرحة عشقي قصي سمروا عاشق السكساجن
tahay halkaan nagala socotaan wali waa telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya xarunta caasimadda Hargeysa si toosay idin ka imanaya horwaan idin soo xuso fanaaniin badan baa caawa halkan idin joogta aad ku ciidi doontaan horteeda hadda waxa timi fanaanada qaaliga Sara Elise ku soo dhawow ciid mubaarak Sara ayaa nimco aad baan kuu salaamay horta ciid wanaagsan baan ku leeyahay waan ka qaaday adiga iyo howlwadeenada TV-ga qaranka Soomaaliland dhammaan iyo intayna daawanaysa waxaan leeyahay ciid wanaagsan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto waxa la ciid wanaagsan ma sha Allah Soomaalana khaasatan Soomaalana waxan leeyahay meel kasta ay joogaan iyaga waxa la ciid wanaagsan ma sha Allah kuma qlayaan ha waxa saxaabtaydana aad baan u salaamaya khaasatan saaxiibaday ubax daahir ibraahin ubax fahmo marna walaashaya ma sha Allah marna saaxiibadaya ma sha Allah dhinac walbade ma sha Allah wad barakeysatay ha saxaabtayda kale aad aad aniga iyadu baan u saaxiib lanayna gadaal baan ka salaami doonaa dhinac hawada ha hawada ya aradii aad baad mahadsantahay ee Sara Elise bal dhinaca jacaylka wali baa calaacal kan malaynaya hadaan qaldan inaad aad ku fiican tahay kaman koodiyo jacayl ha halay dad maxabad igu walaal maxabad inaad tii igu keenaysa maxay toy maxabad igu keenay aniga nacayb jacaylku baad loo ogaanaysa ha qof jira marka hal caawo noo haysa waxaan hayaa heeska ciideen wada qaadayno ubax iyo khadrayad iyo fanaanada yara qaaliga ayadana Samsam waan jecelahay Samsam shaxshaxley mashaallah waa halkii reer xamarka Samsam farashada oo haya iyo namadeeda deeb badan halka fadhiyay waxaan ku dhaynay sister waxay tahay ka tirsan in waxaan qaadaya caawa hees la yiraahdo heeska waxa la yiraahdaa horta haaji haajigeyga haajigeyga hadda makaaga ma hayrta sabaysan nimco inaan baa horta heeska sabaysay hagun baad baratay wa islaahad bilno wax naga yar maqashay in yar dadka macalintan miisiga baa lagu darin carabka ka sii daah ha heeska waxa la xamiyay abdihani fanaanka qaaliga ayaa la xamiyay muusigana waxa tumay axmed ibraahim furun leh laxankanaysa abdihani baa saaray ee codkana islaantana qaadaysa ma hadal bal la saaraan sahra ha marhab diyaad jacaylkii markaati furtay
إن وحنا لقمة أرمج هاي وحنا لقمة أرمج كرنو يهاي وارم الوحي كولا يا أبك بدنا هادون قدرنا عقل جعلك أم بوحي أتكير الديدة عيل كمر حد يضحكش بلي يرهن غطى حيتادك الله على واحد يقول ديك السيدة هي واحد يقول فيها السيدة أرتنم أي وضع ما تصنتي شعير كل وقت كان حاضر كله بدي أهد مو بدي مثل قش كان كربا ما شعير لازم نقول بيم كوه حق لأن حق عيد بده ما تفوق ها تفوق وما يشرين أي واحد هو بتري مكه حق اسمه بدي مكه مركا هبله النينة حق اسمه عاشق صني ما فهمت حقي حق شوينا حق أنا عاشق صني مركا أرن كويس ويدار كويس ويدار مركا شعير كل بدي هاي لا مركا عاوز لا والله دحدا كل من سساس يا دحدا كل من يانو أرن دي بدينا شوين أيا دحدا كل من يسا كوانا والله صاير ده كل أهل الله صايران له الله يله ها Man, can't compare them to high.
dhantahay qaadato xiskaygi xiskaygi mankaad ku xidhantahay
ti gol karnarayga laga Bebo kethiga ama ero niya be Esko rada hadan logi raade faraski Faraski Kamelo rono, agureba tiftiyo, rugumula hayo hoy, ina adrat satawan, rabina ad katonta, ina adrat satawan, rabina ad katonta. Naftamelo rono, agureba tiftiyo. Rugumula hayo hoy, ina adrat satawan, rabina ad katonta, ina adrat satawan, rabina ad katonta.